waan dulaha ciidanka xoog dalka qaybta 27 ayaa faafayn ka bixiyay deegaano hor la kala wareegeen Al-Shabaab ciidamada xoog dalka waxa uu sheegay in deegaanada u dhaxay halgan iyo baladweyne inta badan ay la wareegeen weerarkaasi iyo howlgalkaasi uu ku wajahnaay qolada nabadiidka ee Al-Shabaab ilaa 30 maanta bisha hadda aanu ku jirno maanta oo 30 ah intaa waxaan qabannay meesha la yiraahdo Baar Dheere Beer Xaane Maxamed Xasan Tareejanto meesha la yiraahdo Tareejanta la yiraahdo Fowd Cadde Irebow iyo Nuur Fanax Nuur Fanaxoon hadda ku sugannahay weliina socodkaynu waa sii wadnaa haddii alla idmo dagaalkaasna ilaa aan dhulkaasoo dhan sifayno nimanka nabadiid aan ka sifayno ma istaagi doono ma joogsanayo sidaasuu u soconaa shacabku waa dhibaatoodeen hantidoodii aa xoog lagu dhacaa haddii alla kuu roon yahay wax la yidhaahdo zakawaad oo iyaga ay sharciyaysteen oo qofka aan qabanin yacnii nin shan riyaad iyo 4 riyaad meel ku haysta muxuu ahaay 2-3 laga qaada marka si dhibaatadaasi ay ugu baxaan annagoo nafta aynu u hurayno xoolana aan ka rabin waxaan jecel lahay aan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo in ciidamada dagaalamaya gacan ay siiyaan xogta ay siiyaan garab ay siiyaan si dhibaatada loogu dulqaado Maxamed Toona Ciilaw wararka telefishinka Star.